waxaa maanta xarunta dugsiga tobabarka ciidanka booliska ee jeneraal Kaahiye lagu qabtay afar ka mid ah doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi ee loo yaqaan Soomaaliland. Kursiga koowaad ee maanta ee hoob 254 ayaa waxaa ku guuleystay Jaamac Maxamed Askar oo 40 sano ee la soo dhaafay ka tirsanaa golaha shacabka kadib markii uu tanaasulay Aadan Axmed Nuur Heybe oo la tartami lahaa. Kursiga labaad ee hoob 255 oo ku fadhiyay Axmed Maxamuud Maxamed ayaa waxaa ku tartamay Guleed Biixi Cabdi, Axmed Maxamuud Maxamed iyo Cabdullaahi Biixi Xuseen, waxaana kursiga ku guuleystay Guleed Biixi. Guleed Biixi Cabdi ayaa helay 58 cod, halka labadii musharax ee la tartamaya ay kala heleen Axmed Maxamuud Maxamed oo kursigan hore ugu fadhiya 22 cod iyo Cabdullaahi Biixi Xuseen oo helay 21 cod. Kursiga saddexaad ee hoob 262 dhowrkii sano ee la soo dhaafay ay ku fadhiday Foosi Yuusuf Haaji Aadan ayaa maanta mar kale dib loogu doortay kadib markii tartanka ay isaga hartay Caasha Aadan Yuusuf oo la loolameysay. Kursiga afraad ee ugu dambeeya doorashada maanta ayaa waxaa ku guuleystay Cabdullaahi Cismaan kadib markii ay tartanka ka hartay Muna Cali Ibraahim oo la tartami lahayd. Doorashada afartan kursi kadib xildhibaanad Foosi Yuusuf Haaji Aadan oo maanta mar kale dib loo doortay ayaa cabirtay dareenkeeda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku guuleystay kursigan maanta oo aan go'aan ka gaaray mar dambe inaan u tartamo maadaama aan baarlamaanadii hore ku soo jiray laba baarlamaan oo hore oo kii 9aad iyo kii 10aad. Waxaan si jeclaan lahaa anigoo ku galay qof iyo cod oo aan ku galin doorasho dadban, wax badan baan ka kaambeyn gareeyay laakiin ma dhicin. Waxaanan goostay inaan ku galo sidaa ay tahay si aan wax uga bedeli karo ama kaambeynkaygii hore u sii wadi karo in qof iyo cod la noqdo marka dambe lagu doorashooyin ku noqdaan, dalkuna uu ku helo sidaa cadaalad iyo sinaan iyo qof waliba wuxuu dastuurka xaq ugu leeyahay inuu helo. Guddigii doorashooyinku dhibaatooyin badan bay mareen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii wax badan baan arkayay oo ay dadaal badan iyo culays badan saaran yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan insha Allaahu wax badan qaban doono oo fadhiga kursiga aan ku soo fadhiistay aan wax badan markaan dib u eego hore wixii aan la soo kulmay aan arkoon khibrad ka soo qaatay. Waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysan doono waxyaalo badan oon damacsanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ugu dambeyn afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Axmed Aadan Safiina ayaa maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle ugu baaqay inay qabtaan kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maantana afartii ugu horeysay ayaa la qabtay alxamdulillah rabbil caalamiin, way sii socon doontaa doorashaduna dardargelin ayay ku socotaa biidnillaahi tacaala. Waxaanu ka codsanaynaa labada dowlad goboleed maamuladeeda noo joogeen weli bilaabin ee Puntland iyo Hirshabeelle inay doorashada sida u dhaqsiyaha badan leh ay u bilaabaan. Ballantii loo qabtay ee guddiga doorashooyinka heer federaal waqtigeedii muddo dheer ayay soo dhaaftay, jadwalkii doorashaduna waa gabagabo. Waxaan ku codsanaynaa inay doorashada ay bilaabaan, haddii kalena ay sheegaan ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaan caqabadaha haysta ee ka hortaagan doorashada inay bilaabaan. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ka dhacaan doorashada xildhibaanada ee golaha shacabka. Nuun Xuseen Sheekh Maxamed, Star TV, magaalada Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.